agaasimaha guud ee shaqo qaran ayaa maanta ku dhawaaqay waqtiga lala galay tobabarka dugsiga shaqo qaran ee dugsiga tobabarka Darweyne. Agaasimaha oo ka hadlay ayaa waxa uu yiri: maanta waxaan dabaasanayaa inaan ku dhawaaqo amaare laagno waqtiga la soo xareynayo dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ku guuleystay. Waa muddo warkeeda laga sugayay. Muddadii imtixaanka ka dambeysay dhalinyaro badan baa way soo weydiinaysay maalin walba. Waqtiga ay soo xaroonayaan aad baan anagu faraxsanahay in dhalinyaro saa u daleynayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka shaqo qaran. Dhalinyaradii waxaan si rasmi ah aan maanta ugu dhawaaqayaa in bisha 7-da warkeeda oo maalin axada ay soo xaroonayaan, soo xaroon doonaan ama soo ababixi doonaan dhalinyarada shaqo qaran ku guuleystay gobollada bariga. Gobollada bariga markaan leeyahay waxaa leeyahay gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxay soo ababixi doonaan maalinta axada oo bisha 7-da tahay, ayay ku soo qaraabi doonaan xarumaha gobolladooda. Waxaa loo diyaariyay gaadiidka ay soo raaci lahaayeen oo basasa. Basaskaasi waxaa loogu diyaarinayaa xarumaha maamulka gobolka ay joogaan. Halkaasi ka soo baxayaan iyagoo usoo hogaamin doono guddoomiyaha gobolkaas. Gobol kastaa guddoomiyaha gobolka ama qola saabka ayaa dhalinyarada soo hogaamin doona. Waxaa kaloo aan jecelahay inay soo raacaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka si ay u kontroolaan ama u xakameeyaan xawaaraha gaadiidkaas ku socdaya. Waayo waxaan ka taxadiraynaa dhalinyarada qaaliga rabaa in wax shilay ku yimaado. Sidaa awgeed waxaan jeclahay in ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna ay soo hogaamiyaan oo ay soo horgalaan ilaa ay kasoo gaadhayaan xarunta ay kusoo hoyanayaan oo ah akademiyada tababarka ee shaqo qaran oo ku taala Darweyne. Guddoomiyaasha gobolladuna iyagaa soo hogaaminaya, soo kaxaynaya, iyagaa ku wareejinaya dhalinyaradaas maadaama ay gacantii waalidkood kasoo baxeen, iyagaa ka mas-uulaya ilaa inta ay soo gaarayaan xarunta tababarka ama akademiyada tababarka ee Darweyne. Gobollada Galbeedka oo ah Awdal, Maroodisheef iyo Saaxib iyaguna waxa ay soo ababixi doonaan maalinta Isniinta bisha 18-da. Sidaas leh iyagana waxay soo hogaamin doonaan guddoomiyaasha gobollada ay joogaan, waxaana gaadiidka lagu diyaarinaya xarunta gobolka ka raaci doonaan. Ciidanka taraafikada waxaa jeclayn iyagu soo xareeyaan, dabadeedna lagu soo xareeyo goobtaas. Waxaa loogu diyaariyey dhalinyaradaas wixii ay u baahnaayeen noloshooda oo dhan, dhulkay seexanayeen, meelahay seexanayeen, oo intii awoodu saabaxday loo sameeyey meel wanaagsan seexdaan. Waxaa loo diyaariyey cunto u dhiga dadkii guryahooda ay ku qoran jireen. Waxaa loo diyaariyey oo kale waxyaalihii kale ee ay u baahnaayeen sida wifi-gii ama internet-kii, garoonadii kubadda ee ku ciyaar lahaayeen waqtiyada ay firaaqada leeyihiin iyo wixii lamid ah. Waxaan aad u rajeynayaa dhalinyaradaasu inay soo diyaar garoobaan muddada ka harsan taariikhda aan cayirnay, wixii baylaha ka beeransan inay soo dhamaystirtaan oo aanay ka habsaanin waqtiga ay soo dhaqaaqayaan socdaalkooda soo bilaabayaan. Waxaa cayimi doonaan guddoomiyaasha gobolada ayaa cayimi doona saacadda ay soo dhaqaaqayaan. Waxaa lagama maarmaan ah wiilasha ka imanaya gobollada bari ku imaanay kalifiin inay habeen soo dhaxaan, waxaa aboon inay kusoo hoydaan Darweyne. Taa macnaheed waxa weeyaan waqti hore soo baxaan, matalan qofka sanaa ka imanaya waa inay waqti hore soo baxaan oo isuuda gaarsiiyaan si aanay dhexda ugu dhexeen aanay qaadanin habeen inay soo dhaxaan, waa inay islaamiga kusoo hoydaan. Taas aan ku gardaaraynaa. Waxaa soo xaroonaya 7-da bisha gobollada bari aan sheegayna waxa weeye waa wiilasha oo keliya, waa wiilashii ku guuleystay imtixaankii shaqo qaran ee gobollada dalka oo dhan. 8-da waa gobollada Galbeedka, waa wiilal hablo kuma jiraan, hablo tababarka waxay qaadanayaan jaamacadaha gobolkooda ku yaalla ee publiga sida jaamacadda Sanaag, jaamacadda Dugaar oo Naasacmada, jaamacadda Burco, jaamacadda Galbeed Badda, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Cambuud. Intaas tababarka uga socdaa muddo 3 wiil oo ku jireen
هبلو مجرا وين مدو كريا وصاحا راني صاحا بحر دليل دون وقت يلوح نورا وحكري لو بحين صاحا تا شددو دقر يبوحيو بحين شددو وحكا الله بحين صاحا تا مجرتو وحول بولو دياري انتا صاحا بحرنا دليل دا حيث كارسيا وحكا رانو بدر تونا انتا صنع ودهين بارك تلفون دو دا فرهي وايا بدر تونا SMS موبايل دو دا كوانا هين telefon itu dan lain-lain apa yang penting kita integrasi kerjasama kita sambut karya wah resmi hadi ada orang tua kalau tua ibu mana tak ada dua itu orang bisa tua orang kerja semua asal apa pun mana tak sini tak mesti itu orang bisa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mona Abdul Hasan Mona Dhabo Television K Star Hargeisa.